بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة الله سلامتي meel kasta adduunka aad ka joogtiin waa walaalkiin anuur la kooda leh isoo noqoto wanaagsan muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay hordhici sheekadii aad soo daawateen ee mataanihii jaceylka sheekadii waxaa jeclaystay in aan sida codnaa soo duubo oo halka maalintaan ka dhageysan laheedan waxaa jeclaystay inaan muuqaal iska soo duubo oo sheekadii dhan idin soo koobo marba sheeko kale idin soo qaado oo sheekada hadaan soo koobo dhameeyo sheeko kale dan soo qaado oo soo koobo muuqaal ka soo sameeyo soo dhameeyo haddii oo daawadayga qaaliga adina sheeko haysi oo kugu dhacday ama qof kale ku dhacday saaxiibka ku dhacday ama qof ku dhow ku dhacday meeshan ku soo qoray Facebook iyo Instagram ka igu soo dir waan soo qaadan doonaa oo waan wadaagi doonaa idinkana maanta marka sheekadii inaan guda galnaa rabnaa oo waxay raak soo taabto adi muuqaalkan dheeraana baartu waa soo sameyn doonaa sheekada marka sheekada hadda aan guda galno udug iyo ciltir ayay sheekadan ku saabsan tahay waxayna ka dhacday Hargeysa waa qiso dhab ah dhacday oo sheekada waxay soo bilaabatay 2016 bisha 12 ee afarteedii adii 12 saac oo 6 fiidnimo iyo 12 saac la soo kasaanay xamar iyo muqdisho wax joog Hargeysana 6 fiidnimo iyo rubi meelahaas ee sheekadan waxaa Facebook isku arkay oo udug iyo ciltire udug iyo ciltire Facebook waxay ku wada ahaan jireen asxaab friends ay ku wada ahaan jireen laakiin weligood islamada hadlin maalintaas ugu horeysay inay isla hadlaan waa isla hadleen waa isbarteen ciltire ayaa udug wuxuu ugu mahad celiyay maadaama udug ka aqbashay in ay saaxiibaan oo asxaab ay wada noqdaan oo ciltire isla markiiba wuxuu galay gabadhiina oo Facebookeeda fiiriyo oo qaybta sawiradeedii iyo wax dhan iyadoo la asoo oo macnaha quruxdeeda iyo waxeeda la dhacsan ayuu sheekadii gudaha uga galay Facebookeedii sawirada marba ka sii dambeeyay fiirinayay oo gabadhii aad iyo aad ugu helay ciltire waxay sidaas u socotay sheekadii oo waqtigiina isdaba guraayay salaan isma dhaafsan jirin labadooda oo isoo salaamaan israadiyaan xaalka iswareystaa mooyee wax kale ay isweydiin jireen ma jirin kadib ciltire ayaa wuxuu go'aansaday udugna oo nolosheeda shakhsiga ee gaarka ah inuu barto oo wuxuu weydiiyay nolosheeda shakhsiga ee gaarka ah udug ayaa u sheegtay inay iskuul dhigato oo ay tahay fasalka 13aad ee dugsiga sare ciltire asina wuxuu sheegay inuu shaqeeyo oo uu raadinayo gabar oo mustaqbal la sameysto oo uu guursado kadib ciltire iyo udug ayaa isdaweydaarsadeen sawiro oo mid kale sawiradiisa ayuu isku direen oo way wada hadli jireen laakiin ciltire wuxuu u qaatay udug inay macnaha jecleen oo haasaabo iyo bis la sheekaysi caadi shukaansi waxyaabaas inay leeyahay oo ciltire wax in gabadhan jeceshahay oo macnaha jecel u qaadi iyo waxaas iyo isjeceshihiin iyo waxaas dhan ma soo qaan laakiin ciltire asuu jeclaa laakiin isma dhihin gabadhan ku jeclaan doonto oo wax kula sameyn doonto jecel oo wuxuu haystay inay la haasaabayso bis kaliya ciltire markuu sidaas uu qaatay in gabadhan la haasaabayso kaliya ayaa wuxuu go'aansaday gabadhan inuu iyada iska iloobo oo meesha ku soo gabagabeeyay xiriirkeeda iyo waxeeda oo dhan oo uu halkaas ku soo jiro oo uu iska dhaafo oo ka gaabsado gabadhii uu ka gaabsado mar walba way soo raadin jirtay uduga soo raadin jirtay mar walba wuxuu go'aansaday inuu marka ka soo raadiso bas kaliya salaantii waxaas inuu ka qaado sheeko iyo waxaas uu guda galin oo halkaas ku soo gabagabeeyay xiriirkeeda iyo waxaas oo ku gaabsan jiray udug ayaa marar badan weydiisay maxaa iga gaabsanaysaa maxaa ka galabsaday maxaa sameeyay ama maxaa igu xanaaqsantay amal weydiisay laakiin ciltire wax dhan uma sheegi jirin oo hadal uu ku marsiin jiray oo hadal been ah buu sheegi jiray udug kadib markay aragtay ciltire inuu soo jeedino ka gaabsanayo shaway ka dhacday waxay is dhahday adi bar ka warsug goortu adigu ku imaanaa ka warsug oo asaga ku soo raadin doono waxay sidaas ahaataba ay soo socod xal soo gaaray sanadkii 2017 markii la soo gaaray sanadkii 2017 udug weli ciltire ayay niidii ku haysaa weli bay ka fikiraysaa ciltire asina noloshiisa kale iska sii galay oo holiisa kale iska sii qabsaday oo laakiin ciltire udug weli niidii ka jeclaa laakiin kamay soo go'in maadaama wuxuu rabay niidii iska goodo oo iska iloow laakiin wuu iloowa oo niidiisa ku haayay oo muddo badan saasay wada ahaayeen 2017 ayaa udug ciltire soo raadisay markay soo raadisay sayta ma fiicanta hawa fiicana sidii hore oo uu gaabsan jiray ayuu ugu gaabsaday oo hadalka la sama dhihin wax kale lama dhihin udug ayaa markaan waxay go'aansatay inay bilkuliyan ba aysan raadinin
oo halkaas kusoo gabagabayso oo si bis ka warsugto waxa iltira ku dhacay waxaas oo waxay is dhahday inay macnaha wiilkan adiga kuma rabo oo gabar kale iyo waxyaabaha saaba kale oo isla wataa oo adiga kuma soo jeeda camal iska dhaadhicisay laakiin adiga iska warsug maadaama iyada ay gabar tahay oo xishoonayso mana u sheegi karto dareenkeeda waan aqaan gabdheena Soomaaliga dareenka iyo jaceylka noqon ma sheegi karaan ilaa anaga ka fiicnay waxay sidaas ahaataba oo loo kala aamusnaa oo iltira sidii ugu gaabsanayo udugna ay iltira sugeysay waxaa la soo gaaray 2018 maalimaha ka mid ah markii iltira gaarigiisa saaran waxaana gaarigii la saarnayd iltira hooyadiis waxayna u wada socdeen iltira ayadiis oo hooyadii dhashay oo ayadii ayaa marti qaaday halkaas ugu imaaday dhahday markay wada aadeen ay markay fadhiisteen qolka fadhiga la galay la soo dhaweeyay iltira iyo hooyadiisa la soo dhaweeyay ay soo dhaweysay ayaa iltira gacanta ka qabatay qolkeeda jiifka la gashay waxay dhahday iltira markuu qolka jiifka la galay iltira ayaa wuxuu dhahay maxaa dhacay oo sidaan dadka dhaxdooda soo bixisay oo gooni ugu soo baxsatay ayadii aad u faraxsan ayaa waxay tiri wiilkaygiyo waxaan rabaa in aan ku sheego asigoo marka ayadoo saas dhahday ayaa waxa iltira u soo dhacay telefoonkii markuu degdeg telefoonkii jeebka uu soo bixiyay oo fiiriyo waa udugii markuu telefoonka qabtay markuu arkay udug wuu yaabay telefoonku ka qabtay wuxuu waa salaamay markay salaaman kadib udug ayaa waxa uu sheegtay in ay rabto in ay la kulanto arin degdeg ah ay rabto in ay u sheegto oo la kulanto si muhiim ah galabta 11 saac meelaha ay ugu imaaway dhahday ama 5 galabnimo igu imaaway dhahday oo meel ay ku balameen halkaas ayana ku balameen iltira ayaa wuxuu dhahay anaa ku soo wacayo kadib ayuu iltira oo aad faraxsan ayadii wuxuu ku dhahay ay maxaa ii sheegi rabto oo maxaa dhacay ayadii ayaa ku tiri wiilkaygiyo waxaan kuugu sheegi rabay gabar oo aan hooyada saaxiibanahay ayaan rabaa in aan kuugu daro gabadhaas aan kula jeclaado waxaan rabaa in aan guursato gabadhaas in ay la aragtay maantana casuumaadii aan ku qaaday ayay imaan doontaa gabadhii halkaas arag iltiri ayaa aad iyo aad ugu naxay arrintaas isla markii fajac ay la noqotay asigoo marka ayadii ku qancinayo ayaa wuxuu dhahay iltira ayay waan arkayaa gabadha haday cajibiso kadib way soo baxeen markay soo wada baxeen qolka fadhiga markuu ku soo laabtay iltiri ayadii waxay arkeen gabadhii oo ayadii u sheegaysay dhehaysa gabadhan aan rabo inaan kuugu daro gabadhaas maxaa la dhahaa Axlaam bas iltira buu soo baxay gabadhii ay horteedu soo fadhiistay ayadina way soo fadhiistay kadib ayadii ayaa waxay tiray iltiro gabadhii waatana soo dhawo ee baro gabadhan waxaa la dhahaa Axlaam gabadhii Axlaam ayaa waxaa la dhahay iyadana Axlaam gabadhan wiilkan waxaa la dhahaa iltira ayaa wuxuu dhahay ayay waan dhowahay aad aan u mahadsan tahay gabadha ay sheegaysay waa arkay markuu iltira gabadhii soo dhaway isla markii waxa soo booday iltira hooyadii soo dhahay iltira ayada dooqeeda waan ku qanacsanahay anigana waan ku raacay markay sidaas mareysay Axlaam ayaa tiri waad mahadsantiin dhamaantiin maadaama aad iska barteen waan dhabahay barasho wanaagsan iltiro soo dhawaay dhahday kadib waxay sidaas ahaataba ay wada sheekaystaan familkii meesha joogay iltirana wuxuu ka fikirayay ballantii ay galabta u dhigtay udug iltirana waxa yarna wuu ka helay gabadhan laakiin wuxuu zaaid u fikirayay arinta oo udug oo meesha ku balamisay bas waxay saas ahaataba ayadii iyo hooyadii ayaa qolka oo fadhiga ka soo wada baxeen oo qolkii waxa loogu soo wada tagay iltira Axlaam iyo iltira waxay sidaas ahaataba ay wada sheekaystaan wax yar kadib saacada waxay soo gaartay 4 galabnimo ama 10 saac galabnimo iltira iyo hooyadii ayaa bas iska soo wada baxay oo iltira guriga ayuu imaaday wax yar kadib 10 daqiiqo kadib oo guriga uu tagay iltira udug ayaa soo wacday oo balantii Sooma ahayn ayay dhahday oo ku aabe iltira ayaa wuxuu dhahay hadda ku imaanaya wax yar isug iltira ayaa baxay asigoo ka daahay oo aad ugu habsaamay meeshii uu tagay udug markay u tagtay udug waxa wajigeedu ka arkay in ay aad u murugaysan tahay laakiin iltira wajigiis wax murug kama muuqanin laakiin murug way haysay laakiin wajigiis kama muuqanin oo udug ayaa aad wajigeeda murug ugu muuqatay kadib udug ayaa ku tiri iyadoo iltira ka xishoonayso iltira miyaha aniga waan ku jeclaa aad iyo aad aan ku jeclaa waana ka helay hadda laakiin maadaama 2 sano iyo ka badan aan ku sugayo aad ila soo hadlin
anigana waxaan is dhahay ninkan wuu haasaabo badan yahay, adi kuma soo jeed oo kuma jeclo oo adiba jecel iyo waxyaabahaas kuma qaadin. sidaas darteed aniga hadda waxaan go'aansaday oo waxaan minxan ka helay Malaysia oo waxaan u socdaa Malaysia. waxaan rabaa halkaas in aan nolol cusub ka bilowdo oon adiga ku iloobo sidaas ula soo ciltiro. Ciltiri ayaa aad iyo aad arrintii ugu naxay oo aad ugu murugooday, kuna yiri aad iyo aad ugu xumahay maadaama aan dhibkaas dhan kuu geystay, dhibkaasna kas kuuma geysanin iga raali noqo marka hore. markuu raali geliyay kadib ayaa wuxuu dhahay aad ugu xumahay, aniga taa waa ku jeclaa, laakiin waxaan islahaa gabadhan kuma jeclo oo adi xiriirka haasaabay ka tahay. Ciltiri ayaa wuxuu kale u sii dhahay maadaama aad go'aansatay in aad hadda iska baxdo aan Malaysia tagto aan nolosheeda ka baxdo, waan kugu duceynayaa oo Ilaahay hidaada soo ka rabta ku yeelo. bas waxirkad way kala aamusnaan oo Ciltiri dhankiis ayuu ilinka oonayay meesha, udugna sidoo kale dhankeeda cabaar markay wada oonaayeen. Ciltiri ayaa waxa kale uu sii dhahay hadalka sii wato ayaa wuxuu dhahay maanta waxaan tagay guriga ayeeyo ayaa waxay i bartay gabar la yiraahdo Axlaam, waxayna dhahday gabadhan ayaan kula jeclaaday ee guurso. maadaama adigana hadda aad leedahay waa iska baxaya ani bas niidaada ma ku rabi oo nolosha hore u sii wadana inaan waxaan Malaysia wuxuu aadaya oo waxbarasho minxan uu sii helay in aan adiga ku iloobo oo nolosha hore aan sii wato. iska bax waa ku duceynayaa. sidaas ayuu dhahay Ciltiri. udug ayaa waxay ugu jawaabtay hadeeba sidaas tahay nolosha horumaran ku rajeynayaa, guur farxad leh ku rajeynayaa nagu kalwan sidaas. daawadayaal waxaan jeclaystay muuqaalka ahaan ka sii wada sheekadii in ay muuqaalku uu sii dheeraado, marka halkan aan kusoo gabagabeyn doonaa qaybtiis labaadna aan la socon doontiin oo qaybtiis labaad ayaan soo gelin doonaa. asxaabteeda qaali haddii aad sheekooyin iyo qisooyin jecel anoo haysi qaybta comment waxaan idin soo dhigi doonaa ciwaanada aan isticmaalo, meeshaas igu soo diri kartaa. halkan waxaan idinku soo qori doonaa Facebookga iyo Instagramkayga, halkaas igala soo xiriiro oo wixii sheeko iyo ra'yi waxa haysadana halkaas igu soo gudbiya. haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore joogtana like saar muuqaalkan, wixii ra'yi fikrad aan qaybta comment inoo reeb.